qaar ka mid ah aqoonyahanka iyo sidoo kale waxgaradka magaalada Cerigabo oo maanta kadib markii baarlamaanka Soomaaliland oo u ballansanaa ansixinta xaaladda degdegga ah lagu soo rogay degmooyinka garada Ceelfweyn iyo degmada Cerigabo ee gobolka Sanaaga ay gabi ahaanba u codeeyeen 83 xildhibaan, iyadoona tiro intaasi ka badan oo 100 kor u dhaafaya ay fadhiyeen goobta isla markaasina aan codkoodii la qaadin oo dib loogu dhigay maalinta Sabtida, ayaa waxa aqoonyahankan iyo waxgaradkan kale ay hambalyeeyeen xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliland ee la dareenka noqday dadweynaha gobolka Sanaaga. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlayeen hadalladoodii ka mid ahaa: waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa annagoo ah dhallinyarada gobolka Sanaag, aqoonyaha gobolka Sanaag, bulshada gobolka Sanaag guud ahaan. Labada gole ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay soo celiyeen midnimadii Soomaaliland, wadajirkii Soomaaliland, Soomaaliland jiritaankeedii, iyo Soomaaliland qaybna in madow la geliyo qaybna la yiraahdo way ifayaan. Aad iyo aad iyo aad baanu labada gole ugu mahadcelinaynaa, wax fiican bay sameeyeen, rajada gobolka Sanaag bay dib u soo celiyeen. Madaxweynahana waxaanu leenahay abaal bara, abaal badan, abaal buriyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Gudoomiyaha Baasheena waxaanu leenahay mudane gudoomiye, aad iyo aad baan uga xunnahay adiga oo golihii sharciga labada gole adigoo hogaaminaya. Waxa maanta aanu leyfka u daawanaynay ee dunida oo dhan laga daawanayay inaad samayso, waan hambalyeynay baarlamaanku inuu maanta wadadii cadaaladda gacanta saaray. Waxaan leenahay sidii wax u dhaceenna waan la soconay baarlamaanka. Waxaan leenahay halkaa ha ka soo noqonina weligeeda wax dhici jiray, waana la maarayn jiray. waxaanu leenahay baarlamaanka waanu habalyeynaynaa inta diidana. waxaanu leenahay ilaahay haydisa ila cafis ka dalbada ummadda inta ogolaatena. waxaanu leenahay waa mahadsantihiin halkaana kor uga sii socda. dalku wuu u baahan yahay nabadgelyo iyo badbaado wuu u baahan yahay, laakiin uma baahna in dadka masaakiinta iyo dadka aan waxba galabsan in lagu sii joogsado. dalku uma baahna. waxaan ku soo gabagabaynayaa reer Booramana, waxaanu leenahay weligeedaad dul qaadan jirteen, maantana walaalayaal dul qaata. Marka koowaad waxaan halkan isugu nimay inaanu garab istaagno, taageero u muujino xildhibaanada labada aqal ee fadhiga wada jirkaas halka isugu yimi gudoomiye Baashe. waxay halkaasi ka muujisay sida ay xildhibaanadu runaantii ay uga hor yimaadeen waxaan loogu yeeray state of emergency ay dawladdu soo rogtay, taasoo la oran karo inaanay dastuurka waafaqsanayn, xukuumaddana aanay qiimeynin xaaladda amni ee deegaanada ka jirtana aanay ahayn xaalad u qalanta in deegaanka la geliyo state of emergency. laakiin taasi waxay muujinaysaa fashilka xukuumaddu ay ku fashilantay amniga qaranka guud ahaan iyo amniga gobolka Sanaag. madaxweynaha wax walba laguma taageeri karo. baarlamaanku waxay u taagan yihiin inay eegaan oo waxa ka imaanaya waaxda fulinta inay si fiican uga eegaan uga baaraan deegaan. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii labada gole ee maanta ka dhiidhiyay arrinka barta madow ku ahaa gobolka Sanaag saddexda degmo. maanta waxay u tahay golaha baarlamaanka labada gole maalin ka duwan ay u hiiliyeen danyartii shacabkii soo doortay ay garteen. labada gole maanta waxaan ku sifayn karnaa inay yihiin laba golo oo xor ah oo maanta muujiyey awooddoodii baarlamaan. aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa oo iftiin cadaaladeed muujiyey baarlamaanka labada baarlamaan ee maanta isugu yimi madasha baarlamaanka. waxaan ku hambalyeynayaa sida cadaaladaysan ee ay uga hor yimaadeen wixii ay soo maleeshay dowladdu ee ay bandow ay ku saartay gobolka Sanaag. la odhan jiray golayaashu waxa weeye inta badan waxa weeye sidii loogu talagalay waxuma qabtaan, laakiin waxaan aaminsanahay maanta inay sidii loogu talagalay u shaqeeyeen. 24-tanka u codeeyay in gobolka bandowga la saaro ama madowga la geliyana iyana waxaan uga tacsideynaa gacantooda ay taageen. ta kalena waxaanu leenahay intaa kale 76-danka kale na waxaanu leenahay gobolka u hiiliseen, dalka u hiiliseen, Soomaaliland boolis dimuqraadiyadda u hiiliseen, wadajirka u hiiliseen, dhammaan ummadiinnii iyo dadkiinnii oo adin jecelaya u hiiliseen. laakiin waxaanu ka digaynaa in mar dambe waxaas dib loo soo celiyo. labada gole ee baarlamaanka iyo golaha guurtidana waxaan ugu hambalyeynayaa go-aanka fiican ee ka qaateen ee ah maxaan lahaa yacniga bandowgaas inaan maxaa lahay aan ummadda wax tacadiya lagu samaynin. bandow iyo dhibaato dhacda
horu dalku u soo maray oo maxaa lay maanta wax ino cusub maaha waxa weeyaan dal dhan baa ku dowlad dhan baa lagu waayay ummada baa ku burburtay marka raadkii hore in dib loo raaco maaha diban doona xal maaha ummadana tiiban dooga la saar jiray maaha Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV Ergab.